waa hees maya. Mm-hmm. Madama oo laba hees jecel dhaxtaal waxa uu ah hees. Gala garqaadise. Marka waxay ka hadlaysaa heestan waxyaabo badan, ilmihii iyo hooyadood say isku yihiin. Laba deriso isdagaalay, macnihii say isku yihiin oo macnihii ay ugu farxayaan qaarkood dagaalka. Waxay kaloo ka hadlaysaa macnihii dad waaweyn oo isku carooday oo kale waxyaabo badan ay ka hadlaysaa. Waa dhexdhexaadin macnaha, saas oo fahmi. Haa, saas waay. Marka waxaa sameeyay laxankeedii ereyadaba abwaantarisha sameeyay muusigadana subxaaya, tumaystad subxaaya. Aad iyo aad, codkana waa iska faa'iisa beela. Islaanta dheer. Aad iyo aad, waa tahay. Daawo shoocan.
Shame.